السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا عنا ونكسن داود يالي دلهان تيمبا ملك الساعة عالم ككتوكتان كسو دواد برامج كيمة تلاد وتطبات كان يدي خيمن يا مقالة دهر قيسة عاصمة دو سومالي لان تطبات كان برامج كو حمرتكوا مبارك عبدي اسماعيل موضوع تطبات كان اينو كل فقوري دونانا وهاب كالو سميو حيراركا قلها وكيلة دي سومالي لان مراحل كايمران yasiida hindisahoodu u yimaado ayaynu intaynu mowduucan ku gudujirnaa inuu ku lafaguri doonaa balse intaanan mowduuca u gudagelin aan mubaarig soo dhaweeyo mubaarig ku soo dhaweeyo telefishinka CBA maxamed aad iyo badan maasanta adiga telefishinkuba mubaarig waa nin dhalinyaro ah oo magaalada Hargeysa wax ku bartay jaamacadda Hargeysa ayuu ka qaatay shahaadadiisii koowaad lowga ama sharciga kadibna wuxuu baxay safar waxbarasho soo dhow bal safarkaaga dambe waxbarasho muxuu ku saabsanaa yaadiya baab maxamed maasantaa CBTV ba saad sheegtay shahaada heerka waa qaanuunka waxa ka dhigay jaamacadda Hargeysa oo magaaladeedii aan ka baxay marka ka bacdi waxaan ku xigsiyay master's degree ama darajada labaad ee waan takhasus ku sameeyay qaanuunka caalamiga dawladda waxaa la yaqaan public international law ku sameeyay jaamacadda new generation ee iyaduna Hargeysa ku taala oo masterteeda koowaad ahayd inta ka bacdi waxaan ka mid ahaa arday dhigan jirtay iyaguna hadana jaamacadda Hargeysa master kale oo qawaaniinta oo master la xidhiidha legislative drafting annaanka baarlamaanada xeerka u dajiyay sidii u qoraan oo ay bixinaysay jaamacadda Makala University ee waddanka Ethiopia oo ay hoosgareynaysay jaamacadda Hargeysa marka Makale waa tii dagaal ka dhaceen oo xarun u ahayd regionka Tigray ee Ethiopia marka qaybtaas way xirantay anagoo dhiganayna ka hor marka anigu waqtigaas waxaan joojiyay master taas aan waday ka bacdi waxaan helay qoondo waxbarasho oo dawladda Turkiga bixiso markaas waxaan ka helay jaacadda ugu weyn waddanka Turkiga oo la yiraahdo Ankara University waxaana jaamacadda ugu horreysay ama Ferris Higher Education Institute oo Turkigu sameystay markii la foom gareeyay haabkan dawladda cusub ee Turkiga oo ku saabsan 1920-kii runa Turkiga loo jiray sameeyay koorna ahayd dawladda Cumaaniinta boqortooyada Cumaaniinta ama khilaafa ahayd marka waxaan ku sameeyay jaacada oo Masar labaad ahayd qawaaniinta qaanuunka caalamiga dawladaha ee bada wax loo yaqaan maritime law oo isku ayaan ku sameeyay laba sano dhiganay oo arday kala duwan oo dalal kala duwan ka timid markaan waxaan ku faraxsanaa bariga Afrika markii hore kaligii baan ahaa markii dambe inaan Kenyaana ayaa nagu soo beertay marka labadaas kaliya bariga Afrika ka soconay marka master tiina taasina way noo dhamaatay oo maritime law in takhasus ku sameeyay xayawaan taa yara dheer waxa la xiriirday maritime academy ga South Korea oo Seoul xaruntiisu tahay gaar ahaan jaamacadda Seoul National University ayaan maritime security fellowship 6 bilood ah iyadana ku sameeyay marka eriyadaas umbe la xiriirda way wa mowduuc yara adag marka laga hadlayo mowduucana dooratay marka laga hadlayo waddanka aad waxbarashada u tagtay intii aad joogtay dhaqanadiisa way kala duwan yihiin dadkii imanaya laftarkooda saameyn ma kugu yeelatay intii aad ku sugnay aad weyn saameyn aad weyn baa u yeelatay aad jeer qofku markuu meel uu ka tago oo noloshiisa la qabsado ku dhashay meel kale tago qasab isbedelays marka horeysay waan baxbaxi jiray dalka laakiin markii ugu horeysay waqtiga ugu badnaa horta ahayn nolosheyda magaalada iyo xaafadeeda ka maqnaada bay qoyska laba sano ahayd marka waqti adag buu ahaa wuxuu ugu weynaa la qabsaa dhibtay waana cimiladu ahaa oo nin bariga Afrika ka tagay Hargeysa cadceedu mar walba ay taagan tahay oo meel 12 bilood inta ugu badan uu roob iyo baraf ka daayo bay marka cimilada xumeyd oo maaragtay hadii jeer dadka Afrika ka tagay Yurub ama dalalka sida Turkiga Yurub iyo Middle East oo dhaco kale dhexdooda taga vitamin D ga oo deficiency baa ku dhaca oo cadceeda vitamin D ga laga helaa marka dhaqtarada wada tagaan jilbaha dadka wada xanuuna Soomaalida Turkiga tagta iyo Yurubta kalaba way waxaanay helayna cadceeda halkan ka helayeen cadceedu waa caafimaad aad u weyn waliba ta galabti iyo kale waxay sameysaa maat vitamin D ga sameysaa marka dhaqtarada tagaan waxa loo qoraa supplementary waa lagu qoraa laakiin qofka dibadda tagun baa dareemaya waaye mowduucaynu doonaynaa inay dib ugu soo noqono habka loo sameynayo xeerarka intaanan habka gelin golaha wakiilada ee Somaliland
28 mudane oo cusub la doortay een waxa tahay la taliyaha dhanka sharciiga mudanayaasha la doortay marka la eego dhanka sharciiga ay u badan yihiin marka xeer la sameynayo inteeba la oran karaa waa dad sharciiga bartay oo wax badan ka fahamsan marka laga hadlayo arrimaha sharciiga aad iyo baad soo taay horta sharciiga waxa sameeyay siyaasiinta sameeyay golaha wakiilada waa siyaasiin xubno siyaasiina oo ka haysta matalaad sharci ah deegaanadooda iyo gobolada ay ka soo jeedaan dastuurkan wuxuu iyagu sii powerka ah sharci sameynta marka qofka sharciga sameynaya boqolkiiba boqol muhiim ah inuu sharci yaqaan ahaado ama uu noqdo waayo waxay haystaan oo jooga khubaro iyaga shaqadooda tahay inay u ilaaliyaan ku ilaaliyaan mabaadiida shuruucda ama xeer sameynta oo anigu ka mid ah marka xildhibaanadu iyagu waa xeer dejiyaal shaqada golaha wakiiladu waa laba qaybood oo ballaaran bay ka kooban tahay qayb administration iyo qayb legislator xubnaha golaha wakiiladu waxay awoodda leeyihiin qaybta legislatorka xeer dejinta qaybta maamulkana waxaa hogaamiya speakerka iyo xogeyaha guud ayay shaqadooda tahay oo maamulka shaqaalaha budgetka xafiisyada amniga golaha waxaaso dhan waa arrin maamul arrintaa maamulka waxaa ka mas-uula speakerka iyo xogeyihiisa guud oo ah madax maamulka shaqaalaha oo golaha ugu sarreeya xilkiisuna u yahay dastuuri marka golaha wakiiladu waa xubno ay dadweynuhu soo doortaan shantii sanaba hal mar way ku jiraan xubno sharci yaqaana oo weliba khubaro heer saraa xagga sharciga oo muddo badan ku shaqeynaya axmed gurrujo kala ka mid a xafiiskii ugu horreeyay qareennimana anigu waan ka shaqo bilaabay axmed baan wada lahayn waan ku wada shaqeyn jirnay oda qareen bilaa kala ka mid a oo xildhibaan tog dheer laga soo doortaa isaguna waxaan sheegaya maaha dadka sharciga bartay laakiin dadka ku shaqeeyey oo kale qareen bilaa ayaa ka mid a aad qaanuunka muddo badan ilaa darajo garsoorka soo gaaday niman kaloo odayaaloo bartay baa jira maxamed xasan saciid xildhibaan maxamed saciid xasan saciid oo kale kamidi xildhibaan barkhad batuun oo kale xildhibaan maxamed abiib oo kaleoo hadda ardayda barataa laabsaalax oo kaleoo hadda ardayda barataa mudanayaashaasina qaarkood hadda ayay bartaan qaanuunka qaar guuleed oo kale xildhibaan guuleed oo kale ardayda mustafa khayreey oo kale haddii jaamacadda Hargeysa qaanuun ka dhamaystay bay ahayn xasan ogaal oo kale marka dhammaan xubnahaasi waa xubno sharciga bartay iyo waxay isugu jiraan kuwo bartay oo si fiican ugu shaqeeyay bila iyo gurujo tusaalaan kays ugu soo qaadan karno marka waa xubno cusub waa run inkastoo aanay xubno golayaashii hore ka yimid aanay kusoo noqon dunidana baarlamaanadu ma dhacaan congress maarata members tusaalaan maraykanka oo kale isku nidaam nahay qofka mararka qaar kuxagsa qof congressman lagoona 40 sano congressmana marka innaga laakiin dhaqankeenna oo dadkoo dee qaabkan wax loo doorto jufooyn ah oo maalinba ay jufo u leedahay baa laga yaabaa qof iminka wixii fahmay shan sane dambe inaan fursad la siin haddana qof cusub oo kale la soo caliyo qofka cusubna sida akademiyada iminka uu kusoo biiro kale wax ku baranay ay hadhow yakaanaysa laakiin maxay ku doorteen in 40 sano oo kale maraykanku fadhiyo qofkii mudanaa de qofku waa memorial institution ee qofkii mar institutionkiibuu fahamsan yahay maraykanku marka hadda iyagu qabaayl wax kuma doortaan wax contis iyo constituency bay ku doortaan marka qof shaqadan yaqaana oo fahmay golaha shaqadiisa oo dadkiisii matalaya ayay diranayaan laakiin innaga dhibta waxa weeye xiriir toosa kama dhexeeyo qofka la dooranayo bulshada laakiin inta badan qofka la dooranayo reerkiisa xiriir toosa ka dhexeeya reerkiisana wuxuu alliance la sameynayaa reero kale dabeeto marka maanta lasoo saaro heshiis baa la gelayaa waxaa la odhanayaa hadhow toole annagaa la korsiga dabeeto qofkii xildhibaankii aqoonta fiican lahaa ee golaha yaqaanay ee shaqada golaha fahansanaa halkuu fursad ka helin lagu soo celin lahaa dib wuxuu gudaya deyntii reerkooga oo inay reerkoogii reerkii kale u ballan qaadeen dowrka dambena siinayaan iyagu ay dhisaan laakiin waa arrin wax laga qaban karo xagga sharciga oo kale waxbaa lagaga qaban karaa waxaa la odhan karaa tusaalan 20% waa ina golayaashii hore kasoo noqdaa waa lagu qasbi karaa xisbiyada marka iminka berigii hore xisbiyada de liisto qaab la yidhahda loo dooran jiray maaragtay oo liisto furan xisbiyada ay u dooran jireen mudanayaashooda oo ta macnihi wax weye xisbigaa soo xulanaya dadka iska sharax laakiin iminka berigii dhowitoole reeraha soo xulanaya qofka oo notay soo qoraya dabeeta xisbiga uu keenaya shuruudaha xisbiyadu ay dadka ku kala xulanaya waxaa ka mid ah kalsoonida reerkaaga ma haysataa laakiin xisbiyadu berigii hore waxaa samayn jireen tusaalaan sofiefkii waxay ku horreeyay waxay samayn jireen qofka xisbiga ku jira taageerada badan haysta xisbiga wax kusoo kordhinaya aqoontale ayay geyn jireen golayaasha laakiin iminka orer wixiiba odayaashii iyo cuqaashiiba u gacan gashay way mubaarig marka xeerarka laga hadlayo in la sameeyo maxaa udub dhexaad wa waad mahadsan tahay innaga nidaamkeena maaratay dastuurkeena samaysanay 2011 aftida dadweynaha loo qaaday oo nidaam presidential ah sida nidaamka dalka maraykanka oo kalenu qaadanay saddex waaxood buu dowladnimada somalilan oo aasaaskeega uu ku fadhiisiyey
waxa ugu muhiimsan markaa oo dastuurku ugu soo horeeyay waxa xeer dejinta oo la isku raahdo wakiilada iyo guurtida wakiilada iyo guurtida dalka waxa ay shaqadeedu weyn oo ah inay yihiin hay'ad kaliya ee awood u leh inay xeerar sameeyo institute kasto waddankan ka dhisan ama institution kasto dalka ka jira hay'ad noqoto wasaarad noqoto ee maxaa commission noqoto wax ku aasaasan xeer baarlamaan xeerarka marka dalku ku shaqeeyo dhan wax lagu talagalay inay sameeyo oo waa hay'ad xeer dejinta dalka waxa jirta hay'ad la yiraahdo hay'ad fulinta oo ka kooban madaxweynaha kuxigeenkiisa golaha wasiirada hay'adaha dawladda fulin ee maartii commissionada wakaaladaha iyo dadkada waxa la isku leeyahay fulinta shaqadoodu waxa weyn inay fuliyaan xeerarka baarlamaanka oo ay ku shaqeeyaan waxa la isku leeyahay law enforcement authorities baa la isku leeyahay waxa ka mid ah dawladaha hoose xeer bay tusaale ahaan baarlamaanku soo saaray la yiraahdo xeerka maaraynta qashinka isagu mabaadiidii buu degay qashinka loo maarayn lahaa waayo baarlamaanku service provider ma isagu adeeg ma bixiyo oo dadka wax ma siiyo shaqo toosa wadada kama qaban karo iyo howlaha kale ee maalinlaha day to day activity cidda la rabo inay qabtaan waa fulinta weye iyagana waxa la rabaa inay hageyaasha ku shaqeyn lahaayeen oo sharciya ay sameeyaan tusaale ahaan lacag baa laga qaadaa baabuurta marka wadada marayaan la yidhahdo road tax waa cashuurta wada marista askariga turbataariyada ee wasaaradda maaliyadda u shaqeeya gaari kama qaadi kara lacag haddii aanay lacagtaas baarlamaanku jideynin baarlamaanku markaa wuxuu jideeyey in lix bilood kasta gaarigii laga qaado nooca gaarigu yahay xaddi cashuureed oo loo yaqaano road tax-ka ama wadada cashuurta wadamarista oo lagu talagalay cashuurta inay fulintu qaado deeta magaalada dib loogu celiyo oo qofkan wadahe laga qaadiyo dib loogu soo celiyo marka doorkaasa xiriirkaasa ayaa ka dhaxayna laakiin waa uu wada maraa xeerarka golaha wakiilada guurtida iyo madaxweynuhu dib ugu soo noqdo soma uu wada maraa waan usoo socda way kale laakiin qaar baan marin tusaale ahaan guurtida waaxda saddexaad oo kale ee ugu muhiimsan waa waaxda garsoorka oo ka kooban maxkamada ayaa xeer laalinta shaqadoodana waxay tahay interpretation and application of the rule of law waa dabaqaada iyo tafsiirka xeerarka iyo qodobada sharciya ay soo saaraan golaha xeer dejintu weeda dee baarlamaanka waa isku ah wakiilada ama guurtida kudoonaha noqday haddaba cycle buu maraa mashruuca sharci marka la sameynayo saddex qaab buu ku yimaadaa golaha wakiilada shan kuna muwaadin baa geyn kara golaha wakiilada xeer odhan kara xeerka waddanka u baahnay ansixiya waanay sameeyeen beri oo isku dayeen muwaadiniintu oo qaar anugu aan ka mid ahaba xeer beri baarlamaanka geenay laakiin waa la iska dhigay waxay ahayd 2017 mise 18 ka mid ahaa marka xeer xeerkaasi wuxuu la xidhiidhay wax ka beddelka xeerka poliisku la xidhiidhay xeer kale iyaguna jiro qolo kale gaara ay samaysay oo nin gariiq alxamdulila odhan jiray hogaaminay ma xasuusta xeerkaas waxa laakiin waa laga qabtay xeerkaasna rsiif gara lakiin lama hordhin golaha fulinta oo ah hay-adda oo madaxweynuhu guddoomiyaha u yahay ayaa iyaduna golaha mashruuc sharci keeni karta mashruuca sharciya golaha wasaaradu imika tusaale ahaan toos uguma geyn karto baarlamaanka ma odhan karta xeerka noo sameeya ama hay-ad laakiin cabinetkay soo mariyaan oo ah fulinta oo golaha wasiirada oo madaxweynuhu oday u yahay hogaaminaya gariiqan guud uu joogo xeerarka la geeya way ka doodaan sida xeersada golaha wakiilada ku qoran markay ka doodaan golaha wasiiradu ee ay discus gareeyeen gariiqaanku uu command gareeyo wixii uu sixitaan ku sameynay ku saxo ayaa gariiqaanka guud oo markuu maaragtay farifay garee madaxweynaha u gudbiyo cod buu madaxweynuhu u qaadaa markaa waa ninka arkay kulanada khamiista ee wasiirada marka madaxweynuhu cod buu geliyaa xeerka la rabo in baarlamaanka loo soo gudbiyo dabeeta codka haddii laysku raaco oo ay golaha wasiiradu ay isla waafaqaan in xeerkaas loo gudbiyo golaha wakiilada waxaa toos lagu soo gudbiya golaha wakiilada golaha wakiiladu markaa u gudagalaa cycle-ku maro markaa marka koowaad akhris koowaad wax la yidhahdo maraa oo wasaaradda xeerkan suaanta kale ku shaqada leh leyn ministriga oo ah ayaa golaha hor keenaysa oo leh madaxweynuhu wuxuu idin ku codsanayaa marka laga war akhriyo warqada madaxweynuhu soo raaciyay lafaaqa xeerka in aad noo ansixisaan xeerkaas ujeedadan ka leenahayna ay tahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa dabeeto akhris koowaad buu maraa xee marka golaha wakiiladu guddiyo ayuu ka kooban yahay oo guddi hoosaadyo oo tobana marka guddi hoosaadyada mid kasta xeerar gaara ayay mas-uul ka tahay oo iyo wasaarado gaara iyo hay-ado gaara ayay golaha inta kale wakiil uga tahay guddidaasa waxay qabanaysaa xeerkaas iyadaa marka qaadanaysa 14 cishaa la siinaya muddo 2 toddobaad oo la taliyaasha golahu tusaale ahaan guddiyada ay gaar ula sii kala shaqeeyaan guddi hoosaddaasi marka waxay sameynaysaa xeerkii bay xukuumaddu keentay toos golahu ma qaadanaya stakeholderka ayuu ku celinaysaa ayuu public consultation wax la yidhahda ayuu qabanaysa oo kulan dadweyne xeerkan u qabanaysaa ama validation oo kale markay kulanka dadweyne guddidu qabato dadkii iyo muwaadiniinta iyo dadkii shacabka lagu celinaya ayaa hay-ado ku shaqada lahaa xeerkiiba bidba mid loo akhriyaya waxbay ka saarayaan waxbay ku darayaan waxbay ka hagaajinayaan waxay kusoo celinayaan markaa dib golihii golaweynihii bay kusoo hor celinayaan golaweynihii markaa uu ka doodaya markuu ka doodo golaweynihii oo soo jeedintii guddida oo gaar ah iyo waxaa laysla akhriyaya mashruuci sharciya madaxweynuhu soo gudbiyay iyo xukuumadda waxay markaa labada shay golaweynuhu awood u leeyin inay tuuraan
labada soo jeedinoodba soo jeedinta tala soo jeedinta gudida iyo tan xukuumadda soo jeedisa oo mid cusub sameeyaan oo iyagu ay gabigiisa wax xeerka wax ku bedelaan dhamaad inay iska tooraan gabigiisa waay maartay ilaahay dalka muhiim ma aha inay wax xusan ku kordhiyaan intaba awood buu golweyn hooleey marka akhri salaad akhri istixaad buu maraa dabeet marka laga doodo ayaa gacantaag lagu ansixiyaa dabeet wax loo gudbiyaa golaha guurtida golaha guurtidu waa gole lamid ah golaha wakiilada xagga xeer dejinta isaguna waxa awood u leeyahay xeerar gaar ah oo dastuurku u xadiday oo ka mid yihiin xeerarka la xiriira nabadgelyada dhaqanka iyo diinta iyagu ay curiyaan dabeet ay golaha kale ku soo celiyaan labada gole mid walba xeer ku sameeyo wax ku celiya ka kale oo kule awood ah consultation inuu ka tala bixiyo qodobada wax ka bedelka ee golahani kusoo sameeyey haddaba guurtida maxaa loo gudbin dastuurku wuxuu ka reebay guurtida in loo gudbiyo xeerarka la xidhiira financialka ama maaliyadda tusaale miisaaniyaddu ma marto guurtida xeerarka canshuuraha la xidhiira ma maraan waa xeerar u gaara wixii maaliyad la xidhiira o dhan ma financial waxa la xidhiidhaan oo gaar u leh oo dastuurku awoodu siiyo golaha wakiiladu keliya iyo awoodu siiya haddaba markuu dastuurku yidhi xeerarka maaliyadda la xidhiira ma uu faahfaahin waana meelu gaabka ku jiro haddii xeer kaloo la sameynayo oo ah xeer ay ku wada shaqeeya saddexda hay-adood lagu faahfaahin lahaa intaa kasoo kooban maxkamadda dastuurka oo kale ay interpretation ku sameyn lahayd maxaa maaliyad la xidhiidha maxaa maaliyad ah ma xeerarka money bilka unbaa maaliyada ee lacag la xidhiidha mise kuwa aan lacag la xidhiidhinba ee maaliyada oo waxaan xasuustaa waqtigii golashii hore uu joogi jiray annaguna aanan golaha joogin xubnahan cusubnaanay joogin xeerar oo la xidhiidha oo xeer ciqaabeedii u badan laakiin oo ka mid antimony laundering oo kale ka maaratay xeerka kahortaga maydhista lacagaha oo kale iyo xeerka auditorka oo kale iyo lama maray iyo xeerka b f m ka oo kale iyo golaha guurta lama maray marka wakiiladii guurta way isku haysan jireen wakiilada wax ku doodi jireen wakiiladii hore waa xeer maaliya xeer maaliyadama xeerar maamul bay ahaan iyo xeer ciqaabeedii ahaan marka waa meelaha controversial ku jira hada jeer laisku qabsado laakiin meelahaas kale gaabkooga waxa lagu sixi karayaa in wadahadal ka galaan labada gole oo xeer ay ku wada shaqeeyaan oo kale xeerusada labada gole ku wada shaqeeyaanlabadii dhinacba ka imanaya labadii dhinacba ka imanaya iyagu ay isla waafaqeen saan u muran u iman xagga shaqadooda la xidhiidha ay isla sameeyaan ugu dambayntii marka guurtidu ay kusoo celiso horta labada gole midna hal mar wax ka badan golayaasha kale xeer kuma celin karo hal mar oo keliya waa mabda' dastuuriya marka marka hal mar isku celiya madaxweynaha ayaa loo gudbiyaa xeer madaxweynaha markaa laba awoodood buu kuleeyay xeerka golaha wakiiladu uu soo gudbiya labada kuli waxa way inuu xeerka aqbalo oo saxiix u dhaqangeliyo xeerku wuxuu ku dhaqangalaa saxiixa madaxweynuhu ku dhaqangalaa kuma dhaqangalo ansixinta baarlamaanka wax ku dhaqangalaa saxiixa madaxweynaha suu dastuurku tilmaamay baarlamaanka xeerka waxay ku leeyin votin oo kale iyo samayn laakiin dhaqangalku waa saxiixa madaxweynaha kabacdi buu faafin kusoo baxa marka madaxweynuhu saxiixo sa xeerka u dhaqangalo haduu saxiixo u dhaqangalay oo faafin buu kusoo baxaya within 45 days hadduu madaxweynuhu xeerka saxiixi waayo wuxuu awood u leeyahay muddo 12 maalmood gudahooda inuu kusoo celiyo golahii wakiilada oo idhaahdo maaragtay xeerkani waxay waxaasan ku diidanahay waxa laga soo bedelo fito president buu ku celinaya haddaba goormaanu madaxweynuhu xeer ku celin karin golaha wakiilada waxaanu ku celin karin marka golaha wakiilada total majority xeer kusoo ansixiyaan saddex meelood laba meelood oo ah tiro 15 mudana haddii xeer lagu soo ansixiyo madaxweynuhu golaha kuma celin karo laakiin muxuu samayn karaa wuxuu samayn karaa inuu maxkamadda dastuurka uu u gudbiyo isagoo kaasha ogeysiinaya shirgudoonka golaha wakiilada inuu xeeraaliyaha guud uu qaado xeerka oo u gudbiyo maxkamadda dastuurka waa haddii xeerkaa la ansixiyo majoritiga total majoritiga lagu soo ansixiyo uu qodob ama qodobo ka mid ah ay khilaafsan yihiin mabaadida dastuurka ee xeer samaynta ama qodobada kale ee dastuurka ku jira laakiin haddaanay dastuurka ka hor imanayn saas ku dhaqan gale markuu dhaqan gale kabacdi muddo dhowr iyo 4 maalmood kabacdi madaxweynuhu awood u leeyay inuu soo jeediyo wax ka bedel la xidhiira qodobka marka innaga nidaamka inna xeer samayntu labada dhinac buu ka yimaadaa siduu dastuurku tilmaamay inay xukuumaddu ay xeer leen iyaga ku shaqaynaya ma ogtahay oo dabaqaya oo fulinaya haddii xeer ay ku shaqeyn kari waayntana xeerka fishariga kalluumeysiga oo kale ay fulinta ku shaqeyn kari waxaa inuu xeerkan caqabadaa naga hor yimid waxaan codsanaya in qodobkaa iyo qodobkaa laga bedelo seysana lagu bedelo nidaamka liisanada iyo canshuuraha oo kale baarlamaanka markaa wuxuu mudnaanta siinaya xeerka degdega xukuumaddii u aragto wuxuu ka shaqeynayaa markaa inuu maaragtay uu xeerkii u weego u sharciyeeyo eg mar walba awoodda sharcinimada waxa iskale wakiiladii baarlamaanki baa iskale fulintu way soo codsanayaan marka iyaga u legitimeed garaynaya laakiin haddii aanay fulintu aanu baarlamaanku aanu ogolayn ama aanu ilaa iyo baarlamaanka la mariyo ma noqonayo sharci ma noqonayo waayahay waxaa jira marka laga hadlayo xeerarkan marka la curinayo ama la sameynayo kuwa golaha gudihiisu keliya ku kooban oo mudanayaasha goluhu ay sameynayaan oo iyaga aan dhaafayne iyaga gooni u ah muddo intii ugu badee Soomaaliland jirtay ama golihii hore ha noqdaan ama marxaladii kala duwanaa ee lasoo maray ama dastuurka laftarkiisa ha noqdee waxa yar inta nidaamka loo isticmaalo dhanka sharciga oo
ama golaha wakiilada ha noqoto ama dastuurka laftirkiisaba ha noqote, sidee laysu waafajinayaa awooddan golaha wakiiladu ay leeyihiin ee xeerarkan ay u marayaan, oo maadaama waxa waddanka soo gelayaba haddaana iyagu ogolaanin oo wax badan oo ku xidhan oo mid kale ay dowladdu isticmaasho, idaa lasoo mariyo golaha wakiiladu ay ansixinayaan waddanka ka shaqayn karaynin? Sidee laysu waafajinayaa markaa in golihii wakiiladu ay ansixiyaan xeerarkii u baahnaa, tusaale ahaan dhanka maaliyadda ama imika dowladda hoosoo kale lacag qaada oo dee laga qaado dadka caasimada ku nool oo baabulooyinkoodu badan yihiin oo kale, waxay ku andacoonayaan culayska inaana qaadi karan, inkastoo mararka qaar ay xaq u leedahay dowladda hoose, qaar ayna xaq u lahayn golihii wakiiladu ay ku sameynayaan dabagal oo ilaa iyaga lasoo mariyo ay soo saari karaan, suma jiraan. baarlamaanku marka qarnaanka xeerarka loo sameeyo waa saddex bay nareen inay muwaadiniintu keenaan 5,000 muwaadin marka laga reebo xeerarka la xidha maaliyadda, iyo inay fulintu soo dalbato, iyo inuu golaha wakiilada laftigiisu sameeyo ama golaha guurtida. Xeerarkaad aragteen hase jeer goluhu dhexdooda ay ka sameynayaan waa awoodda dastuurku siiyey. Xeer waxbay ka bedeli karaan, waxaad aragtay maalin kasta golaha mudanayaasha qaar mooshin ku keenaya inay xeer wax ka bedelaan, ugu dambeeya xeer nambar 23 oo kale awood dastuuri ay u leeyihiin. Marka golahu maadaama iyagu yihiin xeer dejiyayaashii dalka ugu sarreeya, awooddaa keligood ay leeyihiin dastuurku siiyey, waxay awood u leeyihin inay xeer maalin kasta sameeyaan, xeer curiyaan, iyo inay xeer wax ka bedelaan labadaba. Haddaba procedure buu dhigayaa xeerusadka golaha wakiiladu, hanaanka ay mudanayaasha iyagu xeer u sameyn karaan, waa inay 11 mudane mooshin ku keenaan oo wax ka bedel xeer ku saabsan ama curan xeer ku saabsan. Mooshinkaas markaa waxaa loo gudbiyaa xogeyaha guud u akhriya, gudoomiyaha loo gudbiya, gudoomiyuhu anagu nuu soo gudbiya latalada sharciga. Latalada sharciga markaa waxay eegaa sharcinimada mooshinka, ma sharci baa mise maa? Haddii markaa latalada sharciga mooshinkaas waa sharci, wuxuu goolu ka wax la gudagelayaa dooda qodobada ay mooshinka mudanayaasha ku keeneen. Taasi markaa waa taa awoodda way leeyihiin kuwa gaarka, laakiin kuwan iyagu ay sameeyeen waxay la mid yihiin la capacity iyo maqaam yihiin xeerka madaxweynuhu golaha keeno kale ayay la mid yihiin. waa markaa nidaamkii kale caadiga ahaa buu marayaa, cycle-kan ka sheekeynaya inuu mashruuc sharci noqonayo marka wax ka bedel lagu sameeyo qodobada ilaa ay golaha guurtida saxiixa wakiiladu ku sano. way Mubaarak, marka laga hadlayo dowladaha hoose, iyagu awood ma u leeyihiin in ay xeerar si iskooda ay ama u ansixsadaan ama lacagaan golaha wakiilada soo mara iyagu u qaadaan? maya dowladda hoose waa qayb ka mid ah hanaanka iyo nidaamka dowladnimada ee Soomaaliland dastuurku qaatay. Ujeeddada ugu weyn loo sameeyay waxa weeye mabda'a la yidhaahdo maamul daadejinta ama decentralization-ka, oo in dowladnimada la gaarsiiyo adeega dowladnimada in magaalooyinka iyo xaafadaha aada loogu dhoweeyo. Marka waa hay-ad adeeg bixinta dowladda hoose, cashuur gaari qaadataa, adeeg gaaran oo loogu talagalay inay bixiso, saddex shaqay qabataa siduu tilmaamayo xeerka shaqadooda la xiriira la yiraahdo xeerka ismaamulka degmooyinka gobollada xeer nambar 23/2019. Si shaqada dowladda qabta mar waa law enforcement authority, waxay ka mid yihiin hay-adaha sharci fulinta oo waxay fuliyaan shuruucda baarlamaanka soo saaro. Mar waa legislation oo xeerar bay sameystaan iyaga oo bylaws ah ama xeerosaadyo ku kooban heer magaalo. Saan dowladda soo argeysa xeer kasta soo saareysa waa xeer la xidhiidha uu lagaga shaqeyn karo magaalada Hargeysa, berber ma gaadhi karo, iyo gabadhele iyo boorama ma gaadhi karo. Marka waa xeer heer magaalo oo bylaw wey, waxaana shardi ah xeerka ay sameynaysa heer magaalo inaanu khilaafin xeerka guud ee baarlamaanka uu soo saaro, ee act of baarlamaanka ama xeer baarlamaan ma khilaafka. Hadduu khilaafo waa nala fayda ma waxba kama jiraan, waxa la waafaqayaa xeerka baarlamaanka la raacaya. Tastaxaada ay qabtaan waxa weeye cashuurta ay urursanaya ee la rabo in adeega dib dadka ugu bixiyaan. Haddaba nidaamka cashuuraha dowladda hoose qaadaan waa laba, waxa weeye waa cashuuradee toosa, waxna waa tacriifada cashuuraha tooska dastuurka waxa ujideeyey baarlamaanka ujideeyey waxa ku jideysay xeer nambar 23 nooca cashuuraha qaadeen uu shaxaysan yahay wuxu ku jira halka. Tacriifadahi laakiin ay maaragtay wax ka bedbedeli karaan tacriifadaho kale, waayo 2011 baa la sameeyey tacriifadaha dowladda hoose ay qaadaan. Marka 2011 wax laga yaaba saylada waxay ka qaadayeen neefka oo kale 2,000 shilin ma billboardka magaalada dhexdeeda lagu dhajiyey sidoo dadku isku sawiraan isku dhajiyaan musharaxiinta iyo xayeysiisyada oo kale waxay ahayd in lagu qoro 1,500 2,000, laakiin maanta dee baahidii maaha way ka badsanayaan. Marka tacriifada go-aan golay wax kaga bedeli karaan, laakiin nidaamka cashuureed la rabo inay qaadaan ma taaban karaan, waa ma odhan karaan tusaale ahaan cashuurta madaarkan cashuur ka qaadana, waayo xeerarka baarlamaanka u kala jeediyey
عشورة كاستمدوا إلى دولة الحجارة تها يقول عشورين كمجالين سدا أرضية ده هارلو كا محن كده ذاي سيلة ده قشين كوحاين قران بايع شيو يتن كعسيدة مع التيرير أريم هاي نليشين مركا يقول حير جود برمك مكين كرانو أو تالنت حير سامين برمك مكين كران كده بهين حير لوسا مية هاي سامبر يعني هاي دلين منستري قوي سهر ده أمنية أما قيمة الدولة ده وسوي سهر داس مركا حير بهيد حير كقلم بيوكينيا نظام كيان كشة كيان إن فلنت يا حيرك سمران بكوي مانية تتمكن كسب برلمان كلو كيان كلا أما برلمان كلف تجلس أي كلا دل كيان كلا إن حل بنا ذكر كود أي موشين كيانان وأحكي بدل الحيرة يباه وقبانا ما إني ريحان إن حير الله سبحانه وي مبارك أدل ما حسنت هاي إن واحد شراء سد حير أو إمك تلعب بحنت ودي أي كوتش تام في لا وكيلا دا أو كمدي أي عيمس كا مملكي دجموين كا يو أنشح كلها وكيلات. عندنا يير كلا قانو عايمس كا شركة دي هي باكوسها بدن يدل كا لدوني نمال كشدان. مركا عايمس لقى هذا ليو إنك سو برشيد لفتر كيدا شمالان أما شمال ده وين راح عايمس كو إنت أي فانسيني وكيري. حير كاسو كلا مركا لدوني يو إن لقى هذا. وحلبانة دوني مثليان برشيدي. سيفنو عيبو مرايا أما كوي مرايا. أنا أتصنت ولا هو صراحة بس الشكتوى السعودان هو استلوا عن رد بروسس ولين اللي جمعوا جوان قال استدنا قلها وكلا ده إسكاله مركي رئيس فصح كسر نقطة حيرك عايمس كا وسعودان جدي بقى سكولة فا بقى لوردي بقى كم السورة إيه هذا وضع لكن واحد شراء واحد هذا هو ما كشر عيا حيرك هيد عايمس طلق واحد لقسم هيد عايمس بخير ودمي هرو هيسين شراء كم قرر نوقف كلوردي ها هذا عيمسكو ويشرتها شرتين قانوني يا بلال هذا حير برلمان بنا لقوا أساس أجلس في الولايات بلال هذا يقدومي يا بلال هذا بده حلو مقعاب وبرلمان كنا صحيح هذا عيمس مركز هذا وشر هذا عيمس مركز حلو تلقى إني ما مشوا هاي شركة ده عيمس كده دلك إيه ندتشس سياسة ده عيمس كده دلك إيه ندتشس إما ك إنك عيمسكو شرع ما هسه ماله قو أوبشنال وي قف قطوب بعضها تدي سعيمس بقولين كرولي مك هذا عيمس كنا جينا لشوا أنت شركة ده شوا وبدن كوجو حلل لي عيمس جديدك مركب قلط بقى برد لحظة سكير يمد وحكى عوضه كان عشته جديدك وقف الجاري السود تشيسته سوء بسده يبيني يا ما عرفت كهيسته ده عيمس لقى مرة بقى كعيمس كنا كحيسني الجاري ده كشرسيني يا الله ربنا عيمس كشاد لكن السجال يوم تبان قال ما لبعتين قال له السود يقول عقب بدني كبحدي وعشور لقى قاضي حضرنا هذا اللي بقول مثلاً عايم مسكلي حقله وما لها لكن قف كيف سنة يروح حقه لين عايم مسكلي سجلي ينس كده يلا وضعه وايد ده كنت بدمه قف كيران ما مشكلة كل هذا عايم مسكلي قبائل كي كتشران يعني شور نسكر هراي كتشران كاس أنا كحوق بدل لكن دون العصر عايم مسكلي كله يستعمل عشان ما دام أنا كتشران حرير سنة النجا سومالي حرير كان النجا نجار الحياة قيس كي لي كيين مكت يحلب بحية إيش أنا عادك وصلاسا هن الدنيا تشرين ولا وحفي عن عايم مسكلي وان قوام طبقه كلا إيو iyo hantido kale in la galiyo bangiyada kale oo imika diyaaradu ma duushaa daan ay caymis ku jir markab kuna badan madal mar hadaan caymis ku jir haduu khasaare keenana diyaarada lama dacwayo shirkada caymis kale dacwayo oo qofku wax ku leeyahay marka hada wali xeer sharciga caymiska lagu sharciyeyn laha waa bill way waa mashruuc sharciyo oo gudi goola hayso marka gudidaas haday baarlamaanku aan saxiyaan madax xulun saxiyo nidaamka sharciga hoomara in badalka marka caymisku ka yirgeliyo oo sharci ka noqonayo doodo badan oo kombaliga inferiority badan ma ku hareereysiin وحاجة ما رت علماء ذيان إذا كشعب كعادي قبل كان حيلة برست حيلة وطن قريب كم يداوي مدنياش وحكي بدل كذا البدان وموشين بيكو كان لحري ده هنانك كب كدولة ده هو سي بغلين كقارلسي سدول ده سير كيسة قبل لي بالبر أو تنبير سنتي دول ده حكسي سو كستم كي مع شو راه ينقبض تودي سيلم يقول ذكر لكن مشروع موشين بلوكو كانه مركب مشروع شرعي بقدر بدل سنقدر waxa qolow ka soo noqdo fasaxa iyo golweynuhu way ka doodi doonaan in gudagali doonaan dooda qodobadaas ka bacdin toos madaxweynaha lagu gudbin doonaa way golaha guurta ma marayo waa arin la xiriirta cashuur iyo maaliyad tan code of conduct ama xeerka anshax mudanayaasha gudida joogtada mas'uuliyadaas kale golaha oo qaabilsan gudida joogtada iyo anshaxa ee golaha oo mudanayaasha anshax marintooda iyo go'aan gaaristooda iskale marka standing committee waa la ilaahdaa gudidaas marka ku shaqalay oo iyadana way wadaa markaas markuu u dhamaado ee asxiyaan baan isagana adduun
golaha laftirkiisa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta sare hadii tusaale ahaan xeerka anshaxa qodobo ku jira ay ka hor imanayaan kii golaha wakiilada xeerosaadkii maxaa la sameynaya xeerosaadka la qaadanaya xeerosaadka la qaadanaya marba mudnaantiis kale waa xeerosaadka waa xeer dastuuriya waa xeerka ugu weyn ee golaha wakiiladu xilgudashadiisa uu ku saleeyo xeer hoosada golaha wakiilada xeer lambar 2012 marka maadaama anagu waan la sameynay guddidii iyo looyarada golaha mar walba waxaan waafajinaynaa mabaadida xeer hoosada golaha iyo dastuurka ma khilaafi doono way ugu dambeyn mubaarak adigoo aad iyo aad u mahadsan waqtiga qiimaha badan aadna siisay sharci baynu ka hadlaynay dhanka la taliyayaasha sharciga ee golaha wakiiladu door intee leeg bay ugu jiraan xeerarkan noocay doonaanba ha noqdaane la ansixinayo ama la meel marinayo aad iyo baa mahadsan tahay la taliyayaasha sharciga golahu waa xil dastuuriya wey oo dastuurka waajib ka dhigay inuu golaha wakiiladu yeesho la taliyayaal oo ka mid yahay la taliya sharci iyo golaha guurtooda labadaba golaha wakiiladu maadaama wax ugu badan oo ka shaqeynaya ay shuruuc iyo xeerar tahay waxaa qasaba inuu haysto dad expert xeerarka ku ah oo iyagu qora oo daraaf kareeya ka shaqeeya ka tala bixiya ka caawiya maadaama anay golaha wakiiladu iyagu experts ahayn siyaasiyiin ahayn marka waa xil dastuuriya shaqo weyn oo ballaadhan bay la taliyayaashu ahayn imika saddex afar looyer baan nahay anu saddex guddi baan gaar ula sii shaqeeyaa speakerka la shaqeeyaa afhayeenka golaha hadda wax la shaqeeyaa waaxda maamulka waxoogeyahu mas-uul ka yahay haddana guddiyada golaha guddida amniga guddida arrimaha dibadda iyo guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaan la taliyo gaar ugu siiya guddiyadaasi meeting kastay gelayaan briefing baan u sameeyaa waxaan u sameynaayo kale su-aalaha checklistka questionska ayaan u diyaarinaa waxa kalaan sameynaa fact finding baan sameynaa intaanay guddidu shaqo qaban oo xaqiiqa raadina oo la xidhiidha meesha shaqo la rabo in laga qabto ayaan darisnaa oo diyaarinaa oo iyadoo qoraala marka guddida u gudbinaa guddidana way fulisaa kulanadan kala qayb galnaa reportska la diyaarinaa xeer kasta sameynaa annagaa daraaf karayna qorna oo sharaxna maratay oo finalis karayna marka shaqo aada iyo aada u weyn waa waxaan oran karaa la taliyaa sharciga udub dhexaadka golaha xeer dejinta ee dalka waxaa xeer waddanka yaala adarkayso la taliyayaashii golaha hore ayuunbaa diyaariyey oo qoray oo rag aada u khubaraa golaha wakiiladuna markuu mudarisu u eego uu ansixin jiray laakiin shaqo aada u culus ba haysaan shaqo aada u badan aada iyo aad baad u mahadsan tahay guud ahaan daawadayaal intaas ayuun kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii matalaad oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada hargeysa caasimadda somaliland barnaamijka waxaa marti nagu ah mubaarak cabdi ismaaciil waxay nala socotiinaya anigoo ah maxamed faarax bile dhanka gacayro ayaa kamarada quruxda badan duubaya intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono haddii allah wadala raalli ka noqdo ammaana alla